السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن صاحبيال وحاجر تيما المهمبا إن أردد يسوي ديني إن أنتي فيروس كيبا ونكسن أنتي فيروس كيفي عن أنتي فيروس كيقاتاك وبدنو فري أجرا سو هادت جوجل كسوك شان وحاقوري كرتان أفي تيست من اللي راهدو أفي تيست أنتي فيروس معها لكن واميل أنتي فيروسيس كتستي غريسا وإسبربر ديكتا أنتي فيروسيس كا وحاجر كوالو قطلا قلي أندرويد كا ماغا ويندوز كا يولي بارنتر كنترولز كا بروغرام دانو عاس مربانا يغن انتوسي دونا لكن ويندوز كا ايان سوق بان دونا و بدن كينو اد امين كا استعماشان هادا كو اوغو سهر ريا هادا فابوري 2021 سي ايا لإسبربر ديكي ميد كا لحدة بوحيي سيدا امين كا آن كو عراكتان كو لحدة بوحيي هادا ايغا وكو ونكسن ووحي قاتين تسالة اهان انن protection code wuu buuxaa waa 6 performance code waa 6 usability code wuu buuxaa laakin qaar ba 0.5 ka dhiman yahay so hadii 0.5 ka dhiman yahay wax dhiban ma laha waxa jira mid la yiraahdo an lab oo isaga waxa weeyaan waa internet security 9.0 im kamaraya waa certified gitu code waa certified weeye oo antivirus iyo wanaagsan weeyaan and said rated every testable ega wa free every testigo ama avast ban lay sorry avast wa free wuxuu haystaa lix xaga protection ka performance kiis hawl gudashadiisa iyo isticmaalkiisa 5.55.55 ayuu haystaa avira antivirus professional oo free ah isaguna wuxuu haystaa lix buqatay wa top weeyaan kuwa top ay ku taalo wa top product weeyaan kana waxa weeye top product weeyaan so kuwa laga yaabo inaad diyaastaan oo kale oo tiradaan wax fiican maada AV Avast gaas oo kale isagu waa 5.55.5 AV chi leftis wuu wanaagsan yahay Avira wada 6 ayuu qaatay waxa jira internet security ayaa kala wada 6 waxa mid kala 6 safe 17 ayaa ah waxa kala McAfee-ga 5.56 5.5 weeye wax kala wada 6 waxa jira Norton 360 waxa kala jira Kaspersky Sky waa wada 6 isaguna marka aviroha kala waska soo shaban kartaan kuwa top product aga ah so top productiga soo rogto free ga ah waliba aviroha kala waska free bit defender ko kala isaguna waska free war windows defender ki ama meeyay keenu inagu isticmaal jirnay windows ka iskaga duubna listiga isagana ka eega meesha kasoo galo soo ka lix da oo kale ama top productigo kale waska soo rogan kartaan meelaha akeelisan waxa kamida just magaciisa google ku qoro waa soo heli kartaan waxa ka heli kartaan website-yadii shalay aan idin baray 10-kan ka horreeyo ahaa 10 free laga helo software-iska laga soo shubto waa ka soo shuban kartaan waxaan kala soo gelinaynaa application-iska free-ga yaryar kuwayaga laftigooda laga soo shubto so aadu eega halkan firfiiriya so waxa ugu wanaagsan imika kaas aviraha kuwa freega ah avichiga leftiisa maxuma avastiga leftiisa maxuma laakiin kaas top productiga weeyaan top productiga ayuu soo galay kaas imika assalaamu calaykum.